annaga yoolkeena way naga go-an tahay baddaasi wax noo diidaya malahan ma soo baxay mise ma soo bixin a ibrahim gaahiye wuxuu yidhi sababta samee si aad u noqotid xalka ha saas waay marka ugu horreysa waxaa la rabaa ciidanka in la laayo markaas kadib abi khudbaddiisi baarlamaanka sidaas waay yani iskaa xassan sheekh maxamed wuxuu dhihi rabaa wax walba waa ka madaxtooyadiiay noo soo jiraan intaas bakaariyay inta ku jiraan macnii ciidamadii waa lasoo laayay wax walba kuwaana nooga daran dowladdeena khatar la geliyey soomaalinimadeena khatar ku jirta etoobiya waa kaashanaynaa nimankan waa in baddana laga sifeeyaa dhulkana laga sifeeya iskaashi militariyaa lahaa warqadii sidaan ahayd saan un baa loo dhigay marka soomaaliya waxaa lagu samaynayaa shacabka soomaaliyeed ma aragtay hooyo ilmo dhashay ilmihii ma arkayso way ka tegaysaa cunugga naas rabaa mogto odaygayaa imaanaya cunuga masaasadiid wa fanaanadiisu int ka daloolina masaasadii hoosuu soo gelinaya aabihi sawirka cunuga hoyadiisi macn wejiga ku dhegsanay oo baakad a lastigu madax kula xirana marka cunugii markuu sidaa usoo qabto wejigii hoyadiisu arkaya masaasadiina fanaanadu kasoo hoosdisinayaa cunuga marka wejiga hoyadis yaqaan maotaha wejiga intuu kumashuulsan yahay masaasada afkaa loo gelinamarka ng cunugga marka wuxuu u haystaa inuu hoyadiis naaska ka jaayo ka nug d hoyad naaskama nuugayo masaasadinugaya haddii masaasadan odayga uu keeno caadi u cabsiyo ma ogola waaq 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 wii wiiq maanto dhan ma aamusayo laakiin haddii sawirka hoyadiisi lasoo qaado odayga uu wejiga ku xidho markaas kadib masaasada macnihii shaatiga looga soo hosdusiyo cunuga wuxuu ku mashquulaya wejiga hoyadiisi masaasadii tartiibu u nuugaa isagoo u haysta naaska hoyadiisi marka soomaalida sidaasa lagu samaynaya may mal somaali shalay xoogan ku qaadana saldhigaasi waa gatay labaatan kilometer hadana sidaasa loo dhigay haddana heshiis hadana sidaas soomaalida saasaa lagu sameynayaa haddaa wax fahmaysaan hadal oo dhan waa kuusoo koobay marka sheega dee halkaasaan kusoo koobaynaa amaa baydhabo afar kun oo ciidamaa loo wadaa abdicasiis lafta gareen afar kun oo ciidana baydhabo ma qabsan karo ani waa oga meeshaasi ciidanka jooga carada ilaahay waayo aadka u tababaran waxaan arkayay baraaw oo taliy taliyo ku-xigeen hadda y u magacaabeen laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii lagu soo dhex galo hatarteeday leedahay baydhaba ciidanka jooga soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa doora waxaa la yidhi baadad way leedahay laakiin hagaray la biibi weyda haddii ay dadkaas soo dhaqaaqaan maalina isbaare lama dhigteen arbac rukni inta u dhaxaysa laakiin dhaqaaqiyaa la waayey waxaan rabaa marka inaan sheego abdicasiis lafta gareenow tala maantay gacantaada ku jirtaa talo digle iyo merivlow maantay talo gacantiina ku jirta annag waan idiin sheegaynaa dadka ciyaartooydiinnii magaalada muqdisho iyagoo shacab ah indhaha ka riday dagaal aan u diyaarsanayn calankiini diiday niman yow guryihiinni haday idinku qabsadaan tii dheereyd baa la idinku dhigi doonaa tii toddobaiyo tobankii sebtembar kun sagaal boqol sagaashan iyo shantii iqarsay noqon doontaa abdicasiis lafta gareen nin gesiya wuu yahay nin dadkan iyo dalkan iyo diintan u damqanayuu yahay laakiin haddii arinkaasi uu galo waxbaa ku riixaaya waxa ku riixaayana waxaa weeye isla qaar digil iyo miriflaha ku riixaaya oo ma arkayse macnihii raba in dabadhilifnim nimo meesha loo keeno war hooy dalkiina ilaashada sida puntland oo kale u ilaashada war nimayo haddii hawiya idin qabsado sooma kici doontaan waxaan arkaya abdiq cabdilfitax qaasim wasiir ku-xigeenka ma arkayse macnihii eegaashaandhiga oo baarlamaanka ka hadlaya wuxuu yiri ma arkayse maannaga daarood iyo maarkse hawiyelem dalka u tashanay macni qof wal meeshuu degay annaga xaggeen joogna annaga mamaba xisaabsaninba waxbanalama weydiinayo warnimayow sidaas iyo ka daran baad noqon doontaan ninkaasi ma arkayse maanta danwadaaga a afka maxaaga ku hadlay adiga waad ka shishaysaa haddii mar dhulka aadgeshid warniyow maanta man meelbaad joogtaa warniyo maanta muqdishoad degan tahay war niyo maanta qof lahandadi kare matihid warniyo maanta qof gabadhiisa la gubi kare matihid hadaan warkuu sheego warniyo maantay qof xisaabtami karaa tahay qof laga biqayaa tahay nimankaan ma xishoodaan ee way cabsadaan niyow ha jebin araaxda haka jebin maalinta aad jabtid way kuu dhammaatay xisbiyaan ku siinaynaa waa ben daarood baan jebinaynaa waa ben daarood haddii la jebiyo adimaa lagu dhaafaya warya daarood iyohwiye iyagaa isa kaadhow oo luuqada maxaaa ku hadlaan adiga luuqadaadaaba lagu <laughs> yihi nin xataa aan u dhalanin daarood iyo hawiye oo dir ah a idaacadda intuu yimaad wuxuu yhi luuqada mayga wah laga saaro firiya adi xagee warkaagu joogaa warniyow nin luuqadiisii la diidan yahay qofka iiri af ilaahay baa abuuray af cay malahan rabulcaalamiin luuqad walbuu fahmaa qofka haddii af uu caayo iyo abuurka ilaahay uu caayo qofkaasi wuu gaaloobay becase ilaahay isagaa wax abuuray isagaa musawir ah isaga ayaa ma arkaysa wax samaystay beni aadan hadde wax ma abuuri karo beni aadan naf nool ma abuuri karo ilaahay magacyadiisu waa musawir isaga ayaa suuradda alifaadda isaga ayaa iskale isaga ayaa macnehi muhaymin ah isaga ayaa mutakabir ah isaga ayaa jabbaar ah manih awoodo aan loo tegin baa jira dadka soomaalida ah maanta oo dhan waxay ku mashquulayaan awod awoodooda n ku gaaloobayaan waxaad samayn kartid male markaad markii lagu abuuray adiga macnihi curiyaana lagaa dhigi karay qofka maanta curiyaanimada ku dhashay maxaa ka bedeli kartaa ilaahay isagaasawiray marka waxaan ula jeedaa yacni soomaalidu waxaan waxeda nay ku mashquulaysaa waxaan rabaa marka inaan sheego maanta aan u sheego war waa wax kamajiraan war waa wax kama jiraan laba xisbi war laba xisbi waa wax kama jiraan digli iyo meriflow xisbi adaa iska leh xisbin annaga hawiyaa iskaleh hadhowdii daarood iyo dir iyo danwadaag waan ku jarjaraynaa xisbiyadeenna annagaa u talinayna war taliyashubow talada way kaa qaldan tahay war nimanku waa nimankii shalay salballaar ah la soo dagaalabtay oo ceeldoon iyo dhanqoog waxbaan ku xasuusinayaa iyo jameeco iyo meel walba aad isku xabadaynayseen oo guriyiini nasiino idiin diiday warniyow aadan madoobow jalmadka markaa wadatay iyo kirliga ibriiqa war nimankai aad la dagaalamaysa waa nimankan cuqdad badan bayba qabaan maanta waa hubaysantii inay dhulka idinla galaan bay doonayaan calankiiinay diidan yihiin jiritaankiiinay diidan yihiin war abdicasiis lafta galeenoo labaatan sano anoo jiraan isbaaro diiday konton sano ma ogoli hadalkaasi meel buu ku qoran yahay ogow ogow nimankana waa nimanka hadda la tijaabiyey oo ma arkayse meel walba gubaaya dadka nolosha ku gubaya war haddii shiikaal oo martiilo hiraab a nolosha lagu gubay oo u dhaxday oo uur u leh war lafta garanow adiga walaasha iyo walaalka maxaa lagu samayn doonaa war caruurtaada maxaa lagu samayn doonaa shacabka aad madaxweynaha utahay maxaa lagu samayn doonaa soddon iyo labo sano kadib mataariikhdii baad soo celinaysaa in digil iyo mirifle sagaal jirada afrirdoodka lagu kufsado ma daynuunay in dhalinyaradii man todobaatan toddobaatan loogu toogto ma dhanqooq iyo dhiil iyo ma arkayse haabare in ma arkaysa man dhallinyaradeeni lagu laayiyo lagu baabi'iyo beeraha ay e falan kari waayaan beerahan dhulka dahab ka noqday oo waayadii hore gobolladaasi aan laga aqoonin qudaarta yani maanta hal mitir inta ceel laqolo wada bam la saaray ceelal oo qudaartii cambihii babaygii muuskii m baratayaayadii galaydii sisintii aduun oo dhan lasoo saarayo ma ya in saara teghnica lagu eriyo ma in taangiya lagu eriyo ma in ma arkaysa manihi dhulkii qaxaan qax laga dhigo ma in ceelashana laga sumayo ma in waraha dameera lagu gooyo ma in ma arkayso hubkana laga ururiyo ma in xaniiyahana laga siibo shalay roobo ay noo soo direen markii ugu dambaysa hubka naga ururiyey war tookadan maxay samayn doonaan war quruxdan mani sharaftan haybadan war niyow soomaali oo dhan baa kushinsanaysa laftagaran waxaan leeyahay niyow taliya shub hadaada iska qaban karin m dadka fixiisa u dir war niyo wax kama jiraan waay war waa khayaano war hawiya uma ogola digilmirifle inay xisbi hogaamiyaan war yaa ilaahay yaqaana war hawiya shabeelada hooseay rabaan war hawiye baay iyo bakoosh a fahmi la'diin dhulkan dahabka ah masagadaasay rabaan gelaydaasay rabaan war dad doofaar cunta la cunay gocoso isku dagaaleen warniow dhul masaga ka baxayo ma dhaafaayo sagaashan iyo shantii way soo guureen iyagoo wata farkeetooyinkooda ifiiqan iyo farowyadooda iyo joodarayaashooda iyo jawaanadooda waxba sooma reebin caruurtooda now hadda aan kula hadlaayo cimaamada iyagoo wata ilmahooda kama soo tegin xaasaskooda kama soo tegin labaatan jirow ayaan dhoweyd mar lagula dagaalama iyo saydhelow waxa weye waxaa lasoo qabtay waa caruuro iyo naago hawiye ah oo abgaal iyo habargidir ah maxaa geeyey dad baa waxay u haystaan hawiye man ma jiro dhulkaasi war hawiyaha duurkuu ku jiraa dhirta iyo hawiye waa siman yihiin dhulka mailan dhirta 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 qaybna way gooyaan iyagii ogaadeenka qaybna way gooyaan dhuxulbay ka dhigaan imaaraadkay u diraan lacagay ka samaystaan qaybna aday kugu dilaan baarihii iyagaa degay iyagaa cashuurta madaxay kaa gooyaan warni haddaa lagu saarayaa waxaa lagaaga baahan yahay oo qura inaad dhooma buxsataan hooyo meeshaan fariin soo dirta shalay warkeedaa dhab ah gabar shan iyo toban sano jir gaadhah ataa diglmr maanta uma lahaanin in ay labisato ay isqurxiso ay meelaha is-istaagto tigtok ay soo gasho uma aysan ahaanin hadaad caqli leedihiin haddaad caqli leedihiin iskaba dhaaf wiil wiil inuu tictok soo galo diglemirflaha iskaba dhaaf hadda ma fahmaysa hadduu soo galayona macni inuu ka hadlo yani maarkayse heblayaha shidan uma ahaanin today waxaa weeye waa maalintii dhab loo diriiri lahaa maanta waa maalinta haddii fsocial mediaha digle mirfl uu soo galo xornimo uu ka hadli lahaa gumaysi bay ku jiraan dhulkoodaa la haystaa waa duulaan baa lagu soo yahay maanta waxay ahayd wiil kasto iyo gabar kasto oo digil iyo mirifla ah inay ka sheekayso sidii isbaaraystayaasha loo dili lahaa sidii loo dili lahaa dadka dhulkan kusoo duulay bay ahayd laakiin ma ahayn gabar maanta digil iyo mirifla ah iyo gabar biyo maal ah inay soo libisato isququrxiso dhabankayga suu yaalaah naasa ma leeyahay macni ma igu yaalaah ma qooqay macnihii timeygi ka waran a inay dhahda uma ahaanin uma a xor maba ahanba waana duulaana lagu soo yahay maanta waxay xeriyo inaa gashaan sidii eritriyaanka nin inagboo askar tababarataan tuuto seen u gataa qori seen u gataa rasaas sideen u gataa ma arkaysa manii ilmaaygi saan u badbaadiyaa cunugaygi sideen wadaniyada ugu abaabiya sideen ma arkaysa dhulkaan u difacnaa webiyada gabadha digli iyo mirifle iyo bimaalo inta dhulkaasi degan sidaasaa laga rabay sagaashan iyo kowdii tan idinku dhacday inta dhulkaasi deggan hadday darantahay ogow macaa mareexaanka ku dar wallaahi o bilaahi o tallahi tookadan haddii la idinku dego ma dhammaanayso war waxaan idiin sheegaynaa nimankaan dadka nolosha ku gubaayo gacan kulul shan farood ee calaacal besay yaqaanaan luuqadda ay fahmayaan ilaahay iyo rasuulkiisi ma yaqaanaan ilaahay iyo rasuulkiisi qofka yaqaanaa nolosha dadka kuma gubo guri dad ma soo aado dhiigga bani'aadamka ma bannaysto sida faantada uma cabbo umana dhamo waxaan idiin sheegaynaa war laba xisbi daarood baan la diriraynaa waa khayaanadii sagaashan iyo kowdii laydinku sameeyey siyaad bar inta la dagaalanteen haddana laydin dhaha daarood aan wada dilno kitaabka qoray meel uu ku yaala aan la ogeyn cuquuba a ka gasheen cuquubadiina jawaane ladinku aasay kadibna mani idinkoo daaroodka la dagaalamay dagaal ladin geliyey man saldhigiini ciidanka hubka iyo rasaasta carbiska habargidir ay bellaqaysata hawi markii dambe laba dhaban laidin geliyey hubkiina ay idinka ururiyeen dowlad baa dhalata alimaad int din dhaheen keen hubka hubkii ladinka qaaday daaroodka agad sida ladin mara madinalmowd madi aa noqoteen cid idin oysa a weydeen wa a agoommadm dabamadow cajladaa youtubkay ku jiraan niman yahow hawiy daardcaan kuma ubayo laakin labadooda marka layiadmnt y hawiy daran waa qofka ma ogtahay laba daran mid dooro waa inuu kala garan karaa waxa usii daran qabri iy qofka loo wada lama kala qariyo ilka iy casharna waa la cadeeya war noloshaa la sku gubaya diglrlow ageed usocta laba xisbi hawiyo wata maxay tahay labadaas xisbi

etoobia qorshaha inay beddelaan bay doonayaan shacabka in la dejiyo kadibna badda lugaha loo geliyo etoobiyaanka ebi baarlamanka hadda ma ka sheegay xabad ulama tegayno laakiin baddiibaa khatar ka timaaday argagixisada badda, badda fadhida ayaan la dagaalamaynaa ma yiri mise ma dhihin dhulkana waa loo diyaarinayaa ciidanka soomaaliyeed hadaa dhegan leedihiin labo sano ka hor aan idinla hadlay haddana mar kale an idinku celinaya dhururuq la idinma haayo beeso la idinma haayo qorshaana maan in laidin siiyaba haddii la haayo xataa waxaa buuga ku dhigan in la idin laayo oo xasuuqo idaacadna aan sheegi karin waalidow haddii cunugaaga askari uu yahay haddii gabadhaadu askari ay tahay yaa kala soo baxa gobolkaaga keenso ciidamada gobolkaaga ku dar cunugaaga ama cunugtaada ok. intaasaan u sheega war diray seediyaashaydow ha ku baabi'ina furimaha ka soo baxa guryihiina difaacda war daaroodow ka soo baxa ma arkayse furimaha wallaahi o bilaahi oo tallahi waa dhaartay weysan qaba in la idinlaayaa la rabaa war danwadaagow jareerow xamarow madhibaanow ciidan haddaa ku jirtay ka bax tuuladaada iyo degmadaada difaacnayo digil iyo miriflow kan loo socdo lamberko waa adiga waa lagu sabayaa niyow ka soo bax difaacaaga waa taqaanaa dhulka aad leedahay niyow difaaco anigu qori dhig maku dhahayo waa in aad qoriga qaadato adiga adiga waajib dheeriyayba kugu taha hawiyaha nadiifkana waxaan u sheegayaa hawiyaha nadiifka ahow ciidamada wiilashiini in la laayaal rabaa kasoo saara furimaha gobolladiini keena xasan sheekh maxamuud ka hore yimaadda damujadiid biida haddii intaas ay yeeli weydaan koley waan idin digay aniga heshiis baa lagula galay al-shabaab ciidanka inta dhiman in la laayo heshiiskaasi wuu dhacay maalmihii u danbeeyau socday shirka imaaraadkuna ku xidhnaa si loo yidhaahdo dalkii shabaab ayaa soo laba kacleeyey suuragal ma ahan in aan ka maaranno etoobia baddiina way xiran tahay gobolladiina shabaabaa qabsaday marka waa in bad iyo dhul aan iska kaashannaa sidii amniga gobolka loo sugi lahaa haddii kale wadamada dariska ayay u gudbaayaan khatartooda loogu qiildayaayaa abina baarlamaanku ka sheegay dardaarankeena waxaa weeye sheegade camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkaya sahayadana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftaan la isu dhiibaye laysma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato ballantanada waxaa weye la iima sheegin la iima sheegin ninkii waalna wuxuu rab u sheegay waxaa rabtiin dhaa macallinka lugay nin waalan weye ma fayooba jin buu qabaa wuu jiran yahay hadha hadhaa weeye hadalkiisu ma fadhiyo wuxuu rabo dhaha waxaa rabtiin laakin anigu ma aamusayo inta aan kari karo qabiilina ma ahi qabiyaalada iguma jirto haddaan qabiili ahay lafta gareen tallaabooyinka qaldan uu qaadayo ma sheegeen taliya shub aadan madoobe tallaabooyinka qaldan uu qaadayo ma sheegeen sida soomaalida kale uma dhaqmi karo waxaa weye ma qarin karo tolkaygu waxay qalad ummadda soomaaliyeed u gaysanayaan iyagana ay isu geysanayaan marka ha isnabina soomaalida runtaha u noolaato ma arkayse macni qof walbow qofkaagi qaldan sheeg runta u noolow xaqiiqada qaado ama ha qaadan beenta ku noolow it's ap to you waa kuu sheegay ciidanka soomaaliyeed inta dhiman in la laayaal rabaa qorsho degsanaana jira ganacsatada soomaaliyeed waxaan usheegayaa in suuqyada laydinka saaraa la rabaa ganacsiyo kale lagu beddesho booskiini idinka ag waxaad sameyneysaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor firdowsa